الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والعليال ما شاء الله صنعوا قبارتين قسوينكو ما انتو حنيها هنا قصة عجيبة قصة كسابسا نين فقير اه اي قبر صالحات هو ناكسا وحجر جرالي نين فقير اه وحوقا بي قبر صالحات هو ناكسا ميل بيد قنايين ان مدي جوغين كبعد نولوش اكو اتكاتي كود ما انتم بحكو تر ولا لو بلو حنوس ورا راضي صام اقل ميل ان السكور جوغو ninkii wuu baxay wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado magaalada aado meel uu wareeg wax shaqo markuu waayay masaajidka xaramku iska galay salaad uu galay salaad buu tukaday laba ragac buu tukaday ilaahay buu bari ilaahay buu bari salaad markuu ka baxayba wuxuu arkay kish lacaga kishka lacagta markuu furay 1000 dinar ayuu helay 1000 dinar markuu helay aad buu ugu farxay wuu soo qaatay xaaskiisa uu la yimid xaaskiisa markuu la yimid oo gabadh u keenay gabadhu uga sheekeyey qisada isuu lacagta ku helay isuu shaqada usoo waayay ayay gabadhu xitay celi lacagtan ma rabna maxaa dhacay waxay tahay xaramka wax yaala ma qaato oo celi lacagtan qof inay ka dhacdaa laga yaabaa ninkii uu soo noqday xaramka kusoo noqday masaajidka markuu yimi wuxuu arkay nin lacagtii baadinaya oo naadinaya oo dhahay 1000 dinar ayaa arkay war 1000 dinar ayaa arkay ninkii wuxuu yiri kaali 1000 dinar aan ahay 1000 dinar uu siiyey markuu siiyo ninkii wuxuu fiiriyey ninkii faqiirka aad buu u fiiriyey markuu la yaabay ayuu wuxuu ku dhahay niyo kunkaaga dinaar adaa iska leh 900 dinar ku darso maxaa dhacu yir wuxuu yiri magaalada Sham ayaa nin iga soo dhiibay lacagtan wuxuu ugu dhahay xaramka tag 1000 dinar ku tuur xaramka 1000 dinar qofkii qaato 1000 dinar markaa ku tuurto oo la qaato naadi haddana haddii 1000 dinar lagu soo celiyo 900 dinar ugu dar 1000 dinar qofka saas ku sii qofkaas waa qof aamin ah qofkaas waa qof aamin ah macnaha wuxuu ka mid yahay qofkaas waa qof saalix oo wanaagsan oo u qalmaa 1000 kun la siyaasiga siiya soo marka hadda kunkaaga horena hayso 900 kun ku darso 1000 kun qaado adaa iska leh ninkii aad buu u farxay reerkiisu kula noqday marka waxaa ogaatay walaalyaa qofkii ilaahay ka cabsado ilaahay subxaana watacaala inuu siinaa dhib kasta ku yimaada meel uu uga baxo ilaahaynu ka irsaaqay meelus ka filanin soo qofka waxaa la rabaa in aad ilaahay subxaana watacaala ka cabsato waxaa qaadanaysa waxaa lii xaaraanta yar waxay kaa celinaysaa xalaal badan xalaasha badanna waxay ku siyaysaa baraka badan soo marka waxaa la rabaa maanta qofka markii baahida ka badato ama faqri ka bato wax yar ayuu sheydaanka sabab uga dhigay inuu qaato waxaas yarkaa waxay sabab noqonaysaa wax badan oo dheef oo ilaahay siilaa inay ka xirto midda kale nguurka a hagaajino gabdhaha siiba gabdhaha aan hagaajino aan guursanayno gabdho saalix oo wanaagsan ha noqoto hataa gabar saalix noqoto diintaada iimaanka ay kugu kaalmeynaysaa bal ninkaas ka warar faqiirka gaajadii wuu hilmaamay xaramka wax laga qaatinaysa wax fiicnayn laakiin gabadhii aad tusuxi tiri celi xoolaha xaramka 1000kii oo lagu tijaabinayo hadduu ku tegi lahay 900 kun ma heleen laakiin 1000kii markuu celiyey 900 kun aan loogu soo daray halkaas wuxuu ku helay 1000 kun oo dinar marka sidaa darteed walaalayaal wax kasta aan samaynayno ilaahay aan u cabsano shay kastoo xaaraana aan ka fogaan xalaasha ayuu naga xirayaa qofkii ka helay risaaladan iyo sheedadka kale walaalaha gaarsiiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.